السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونفسن صاحب يا الوحات كسود واتن برامج شيكوتي كفتن وربعين تسعة دوجو برتين تدوات كوا مر إنات كدواتن تدوات كني إيه برامج كا تدوات كني تدوات دي هروة وكدوني هي برامج كا تدوات كني واحد أجر قيم خادنا يقيمك كم ده بلشة دشوار سيدا عدد تدوج برتين با برامج كنا ما أنت قطب أيه إنه صار ألبا قطب كم أنت وكدبنا قطبه هي هري واحد بدنا كدونا قضب كمانتا ميسكينو سارن وحوها حد بديجستي من دعوة ذي قبلها ميجي يكون مجال ذا تبع في عن هبدقن هدي له لهو يسيدو كلا شعل كبا بلش ده على كلنا وحي سوق جرين ما انتو تبارك نسيب وراك يندوب النجال مغرب هذا بس رجع ياكو كلا أركت دونا عندك إن جودة ميجا يمد مجال ذا inta badan in rag qaar waxay sheegayeen inay wanaagsan tahay tan miiga ay ku wanaagsan tahay dhanka iyo dhaqanka iyo habka ay la macaamileeso sayida ama ninkeeda halka rag kale ay sheegeen midda magaalada tan miiga waxay kaga fiican tahay oo kaliya in ay taqaano habka loo maareeyo jacaylka walow dadka aan la kulanay intooda badan ay amaanta saarayeen dadka ama gabdhaha miiga jooga ay ku sheegayeen inay yihiin gabdho aan ba ahayn kuwa wareega ayba yihiin guriga iyo sidoo kale u dhaxeeyaan iyo beertooda iyo howlahooda kale ay ka qabsanayeen waxay sheegeen dadka qaar waxay jiraan gabdhaha miiga waa gabdho xishad badan halka kuwa magaalada ay ku sheegeen inaysan xishad badan qaar kamid ah bulshadii aan la kulanay ayaa fikirkooda sidaas u ahaa sidoo kale waxaa jirtay su'aal su'aasha alaab buu waa midda barnaamijka aan ku soo qayb qaadano aan laga maraanka ah qofku guuleysto abaalmarinta uu qaadanayo su'aalaheena maanta su'aalihii hore ay ku duwantahay su'aasha maanta ahayd waxay ahayd waxaa sheegtaa dhegeyste nin ama waxaa sheegtaa saaxiibyaal ama dhegeystayaal magac nin soomaaliyeed ah magacaasi wuxuu ku kooban yahay todoba xaraf todobaas xaraf uu ku kooban yahay saddex ka mid ah saddex xaraf oo ka mid ah waa hee سداد حرف معين وحرف سداد حرف وعلى واحد تلمامين علامة علامة أي تلمامين سداد حرف واحد تلمامين علامة هالك أفر كلا أو كميدة إن مقعدة سي أفر كميدة مقعدة سي تلمام أي شيء دو كلا علامة أي تلمامين علامة داس أو أه ميت لجم مرمان أه مركلو بعضه إنه حلا عمل علامية هذا بو مقعدة سي بلشد رجور أم ودني سداد بي أوقف العليين ولو su'aalaha inta badan aan bulshada weydino ilaa hadda way yartaa in dad su'aalaha sidoo kale lagu jawaabay laakiin todobaadkii xigay in aan soo dhaafnay su'aalo qaar waa la jirtay laga jawaabay balse aan la dhameystirin balse wali markan qof si toos ah su'aalaha ugu jawaabo isla markaas abaalmarinta qaato balse bulshada ee aan la kulanay sidee bay ugu falceliyeen jawaab nuucee bay ka bixiyeen todobaadkan su'aalaheena ma ka jawaabeen mise daawasho wacan sadow magacaada bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdicasiis Shamsi Xaaji Xasan oo ku nool degmada Jowhar in Cabdi Axiis barnaamijka waa koodi kaftan waa barnaamij su'aal isku weydiyo in su'aashay ta ku weydiin ka hor in barnaamijka hor ma ka qayb qaadatay mise maanta ku cusubtaa maya barnaamijkan oo noocaan oo kale wali ka ma qayb qaadanay maanta ay ku weeyeen insha Allah su'aashi ma aad rajayn doontaa insha Allah inaan guuleysnaa rajaynaa in su'aashi ta ku weydiin ka hor aan kula kaftami doonaa in dumarka gabdhaha xagoodan ka hadleyna in gabarta magaalada ay joogto iyo tan baadiyaha joogto in teeba fiican guur hadii la dhaho wallahi qofal boo fikir uu leeyahay aniga aan waxaan aaminsanahay gabadha baadiyaha joogto inay fiican tahay maxaa kaga fiican tahay mid magaalada waxay fiican tahay tan baadiyaha faqri weyn oo dhaxay waa iska dareemi kartaa maxaa yeelay gabdhaha oo magaalada jooga ilbaxnimo zaa'id waa qaabka ay ugu dhaqmayaan iyo kuwa baadiyaha isku hal ma aha dhan walba noqoto dhinaca guurka hadii noqoto dhinaca karento oo shukaansiga hadii noqoto waa faqri weyn oo dhaxeeyo ani aan markaa waxaan doorbiday kuwa oo baadiyaha jooga ama hasanta in su'aashana gubdana su'aasha waxaad sheegtaa in magac nin Soomaaliye ah ka oo ka kooban todoba xarfood saddex ka mid ah xarfahaasi waa calaamado afarta kale ee magacaasi waxay tilmaamayaan ayagana calaamad aan laga maaraan ah marka aad ku gaal waxaad sheegtaa magac nin Soomaaliyeed oo ah wuxuuna ka kooban yahay magacaasi todoba xarf todoba xarf saddex ka mid ah waxay tilmaamayaan in calaamad afarta kalena aydan waxa sidoo kale xarfaasi ka mid ah waxay tilmaamayaan calaamad laga maarmaan u ah waa calaamad aan laga maarmin tilmaamayaan hadaba sheeg magacaas magac iska caadi oo bini aadan miya mise magac oo ana oo bini aadan miya bilaadan waa no aniga waxaan u arkaa magac oo maslax maslax si fiican isku day wele
سؤال لو ودينا سؤال شو تاكو ودينا كهر إن دريك هذا كون سؤال شو مقولة تاعي إن سؤال دسليه كرتوا جرد دون تاعه وقت جواي دون تاعه وما عقول خوف كيف نادن ك راح بدنا صوب برتاي مركا إنك جواه نيد إذا كجرت ما شاء الله وأنا أقول تاعي إنك جواه إن شاء الله إن سؤال شو تاكو قولين كهر أقول كفتم دونا إن قبلها حقه ذا كفتم كوك سفن يعني إن قبلها ميد بديها لقى كينو يميد مجال هذا تابع في عن أرتا سؤال شاس مر بدنا عنك سويدي سؤال شاسنة هدي أم فيري دخن كحقيسة يعني دتك مجال ذو كنال وحي وهاستان بادي ذو قبلها كنال إن سد حقة دخالة حقيسة يعني دتك مجال ذا العق بدن معناه جور أهان هدي الله لكن أيجا العق بدن دخن أهان معناها أيجا في يعني وهاستان يعني تاسن حلويا لا بحيث هاي بيرها سالة تعبناها مركب بيرها سالة تعبنا قبل دي wax bil wax ka marabta beerahaas oo tacbeysa beerahaas waxay soo goosato ay isticmaaleysa laakin gabdhaha magaalada joogo maalin walba waa ina wax meel aad u saartaan walaaskaas ay ku kala duwan yihiin marka tan eeda bilkeedi beerta oo kaliya oo ganisa bilka marato balse midan kale bilay ka arta sadex ku kala duwan yihiin si fiican saasi ku kala duwan yihiin ama santa su'aashan ugu gudbidona waxa jira magac nin ah waa magac nin Soomaali ah magacaasi wuxuu ku kooban yahay todoba xarfood saddex kamid ah xarfahaasi waa calaamad ay tilmaamayaan calaamada tilmaam u yihiin afarta kalena isla xarfahaasi oo kamid ah waxay tilmaamo u yihiin calaamad oo aan laga marmaan ah sidoo kale calaamad laga marmaan ah ay tilmaam u yihiin hadaba sheek magacaasi magacaas hadaan isku dayo oo isku fiiriyo waa Khalid bin Walid اسكو داي ولي ما يولان وقاد انت سفيان وما سنت سدو مغاد الشيخ ابو بكر محمد الشيخ ابو بكر محمد برامج كو كودي كفتن سيده دوارك ان لا قيب قادتو سفيان هذا هو قلب بنانا او قلب فرنا يعني ان لا قيب قادتو ان برامج سؤال لو ودينا سؤال شتا كو ودين كورن وقفتم وكول كفتم دونا إن شاء الله أقول لها إن قبلها إن لو نوع سويجران مي مقالو إن قبلها مقالة يكون مي يافي عن كون مي يافي عن محيكو في عني محيكو في عني هين وحياه بدن إنه سدك يعني كسوقات إنه حق رخن كعمل تن مقالة جوكتو وحلقة يا وإن يعني جعلك وحو يعني أو درجة دولية هاي إن يبقى خانم بو أو كمانام بين وشاكتو لكن تن بادية وحياة نطقن كات نظام كات هلوا halkaas oo ku soo hormar ay aaminsan tahay mid kale oo aaminsan tahay ma jiro waxaan ugu dhigi karaa marka in ama cadeyn karaa waxaan cadeyn karo mid baadiyada hadii ay rar yeelato mustaqbal ay yeelato dhaqankeed iyo nidaamkeed aad u fiican yahay mid baadiyada oo magaalada ahna way is dhib badan tahay musuqmaasuq dhamaaneen iyo mushaakil dhamaaneen iska leedahay marka sidoo dartaad anaga waxaan faalina inta badan aan tilmaamnay baadiyaha tilbaadiyaha ka fiican in su'aashan ugu gudbidonaa su'aashu waxa noqon doonta waxa sheegtaa waa magac nin Soomaaliyeed ka oo ah wuxuu ku kooban yahay magac sidoo xaraf tadooda xaraf saddex kamid ah waa calaamad calaamado tilmaama afarta kalena isla oo xarfahaasi kamid ahna in calaamada tilmaama calaamadaasna waa kuwa aan laga marmin calaamad oo laga marmaan ay tilmaama afarta kale saddexda kalena calaamad iska caadi ah tilmaama hadaba sheek magacas magacas Daud Daud ha bakadan taa mise ku xusay ما أدرنتا كادنتا أدرنتا وما سنتا هاي جواب سعد مهليلي دم لو فرحنا سدوا كلام فدم لو كله لكن جواب تسو حنسيج على الله هاي نسيس أنا سدا أو فائدة استون بري واسقل يجون خني إن شاء الله هو شيء جدا لا برا مش كاتك مخلد أنت أخيرا دم بوك شيء جدا لا دم لا وما سنتا هاي وهذا كبير ده برا مش كنا كود يكفتن أياد مقرسان يوربعين تا ستي سديتنا سقال دبي عبر FM وقاد كم إذا صاحب هذا نقل خايب خاتي برامج كنا كودي كفتن وفكر كذا كدي بنا يبرامج كا كودي كفتن إن سؤالنا سكودي إن كشبابان سدوا كلنا ها إنك أيو قذب كنا فكر كذا كدي بنا قبل هاد نبي برامج كا دوا شو عن سدوا ما قاعد صاحب زر وعلي هذا ما قاعد عبيس حمود أحمد عبيس حمود برامج كا كودي كفتن سدوا وقتها إن نقل خايب خاتو والله
dabcan waxaan u arkaa inaan micnaha aan ku faraxsanahay saada ugu faraxsan tahay okay in barnaamijkeena in su'aal lagu weydinaa su'aasha taa ku weydinay ka hor waxa kula kaftamay doonaa qodob iska caadi ah fikirkaaga ka dhigan doonto in gabdhaha magaalada iyo kuwa tuulada yaa fiican dhaqan ahaan wallahi dabcan waxay ila tahay saaxiibo horta tuuli iyo miyi magaalada kala tahay dabcan dadkaas oo magaalada oo ama miyiga ku nool waxaa jiro waxyaabo oo ninka ragga marka la isguursado oo la iskugu yimaado oo dhaqan ugu yimaado waxaa dabcan macquul ah in gabadhaas oo baadiyaha ku dhalatay oo ku dhaqan ama ku nool dabcan waxa ay faansanayn in gabadha magaalada ay faansan tahay fikir ahaanteed waxaan qabaa ta magaalada inay dhaqan fiican tahay maxay kaga fiican tahay tan dhaqan ahaan dil fiiri waxay kaga fiican tahay taasi gabadhaas miyaa lagu dhalay meeshii ku dhalatay ku soo barbaartay qoftaana in leer garad waayo magaalada joogta wax walba ay la kulmaysaa waxay arkaysaa wax xun ay arkaysaa wax san ay arkaysaa ana aragtideeda waxaan qabaa micnaha inay ta magaalada ay joogto dhaqan ahaan ay wanaagsan tahay ama fikir ahaan ragga ahaan micnaha soo dhabeyn ahaan marka la yiraahdo waxaa kule gabdhaha magaalada jooga ma gartaan mana yaqaanaan mana baran waxaynu ku baran sababta qofkaan waa in dhadawoolan yahay miyi wuu ku dhashay miyi buu ku soo barbaaray okay waxyaaba oo magaalada oo sida badan for example tusaale waxyaaba badanaa jiro jeceelaa jiro neceebaana jiro okay jecelka ay ka sameeyaan iyo ka magaalada laga sameeyay isku mid mana ka qaro laba mowqof ay kala yihiin waxay kala yihiin micnaha jecel magaala iyo jecel baadiya aad baa gargartaa oo wariya ay wareysanayo jecelka magaalaasaabta kale waxaa laga yaabaa inay kala faansaneen wallahi taasi asxaabta kale waxaan ugu baaqi doonaa in ay micnaha ay dhaqan markii horta dhaqan la yihaahdo ama jecel la yihaahdo laba uu kaliyahay dad isqaba dhowr nooc ay kaliyimo jeceel markii la yihaahda la qaybsi gabar magaala iskale gabadhaas baadiyaha joogto waxaas ma garato sababtee subaxdii way soo kiciysaa soolo waxay diyaarinaysaa beerta say ku aadi lahayd si hooya oo raashin uga daba qaadi lahayd waxyaabaas ay taqaanaa qofkan wuusuu ku cuya waa istrukeynoya balaaya balaaya oo telefon oo boojaboojo waxaasmarkaeeaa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 a
magacaasi markuu wuxuu ka kooban yahay 7 xaraf oo 7 xaraf uu ka kooban yahay 3 kamid ah waxay tilmaamayaan calaamad 4 kale oo kamid ah isla xarfahaasi ayagana waxay tilmaamayaan calaamado aan laga maarmin hadaba sheeg bal magacaasi wallahi magacaasi waxaan isku daylaa inuu yahay abdullahi isku day wili yaan saaysta aadan wili isku day yusuf wakaadan taamla ah ama santay waa adaa mudan soo dhow magacaada magacaygaadu waa ismaan xasan ibraahim ismaan xasan ibraahim barnaamijka sidee waa aragtaa kooda kaftan inaan laga qayb qaadato walaal barnaamijkan aadan soo dhoweynaya marar badan aan ka daawaday muxuu aha tv ga city fm een barnaamij salaam iyo kumaasintiin een barnaamij su'aal lagu weydinaa su'aasha ta ku weydin karo waa kula kaftami doona een gabdhaha miiga iyo ku magaalada een teba fiican ku miiga maxay ku fiican yihiin yaani dibki wey qaniin weyna dhaqmayaan laakiin magaalada ay ku jirtaa 4 ilaa 6 saac adey cunuka sugey adey cunuka sugeysa marka sidaas ay kaga fiican tahay midan dibkee ah aad iyo aad ayuu fiican tahay oo ma san tahay su'aashan ugu gudbana su'aasha waxa sheegtaa magac nin Soomaaliyeed ka waa magac nin Soomaali ah magacaasi marka wuxuu ka kooban yahay 7 xaraf 7 xaraf 3 kamid ah waa xay tilmaamayaan calaamad 4 kale oo isla xarfahaasi kamid ahna waxa ay sidoo kale tilmaamayaan calaamad oo laga marmaan ah waa 7 xaraf waa cad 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 ha waa kaadan taa midibku hore waa cad ayee imi su'aal soo jeer waxa sheegtaa magac nin Soomaali ah magacaasi wuxuu ka kooban yahay 7 xaraf 3 kamid ah waa calaamad waxay tilmaamayaan calaamad 4 kale oo isla xarfahaasi kamid ah ayagana sidoo kale in calaamadeed tilmaamayaan balse waa laga marmaan calaamado oo laga marmaan ah isugiya waka jiftaa waka dhinta ad ceedan dhiilaa laakiin ceeda xogaa xumo ama santa ceedan mudan adan soo dhow magacaad maxmuud xuseen yare maxmuud isku soo dhowa barnaamijka koodi kaftan sideed waragtaa inaad naga qayb qaadato oo si fiican oo aad weyn
أي إن سؤالك ويدنا أنت سؤالك ويدنا كورة كلها كفت مدونا أي ديارة أنا يلا إن قبلها ميجا يكو مجال ذا كوابا في عن لكن أهان عدي لفير لكن أهان كو أنا جي ميجا ندور الله محيك في عن تام مجال ذا محيك في عن تام قبلها إن كسو وهذا سدي هور أي كبدلي هنا أو واحد بدن أي كميت هاي سد تصالة أهان تلفون ذا أو هذا لكن قد ك إربادي أساسه كلام لكن كيني هور أي هستان waxaan ugu fiicayn waxay tahay kala ay tahay waxa soo bacay ii sheeg bahal la isku cadeeyo gabdhaha badana oo hadda magaalada ay joogan dhaqankaas ay go qabaan oo sidii ay jirkooda ay bedeli lahaayeen waxa soo kale oo dhan ayo ii sheeg ay maamulaan waxaan dooran lahay maadaama ay tahay bilad ii baadiyo haaniga baadiyaha ku dooranaysa dhankaas dhaqankooda wanaagsan hab dhaqanka wanaagsan aan is cadeeyo waxa ku jira ha taas ku dooran lahay ama santa suuashan ku bidduna waxa sheegtaa in magac nin Soomaali ah magacaasi waa nin Soomaali ah wuxuu ku kooban yahay todoba xaraf todoba xaraf saddex kamid ah wuxuu tilmaamayaa ama tilmaamaysa in calaamad afarta kala oo isla xarfaasi ka tirsana waxay tilmaamayaan calaamad laga marmaan ah marka magacaasi sheeg magacaasi hadda raad shu saddexda koowaad oo tilmaamaha ah saddexda koowaad waa calaamad tan labaadna afarta kalena waa isla calaamadii balse waa calaamad laga marmaan ah ار اي دول اركا دولكا يو مالنتي اسكو داي ملي مساكادنتا افر افرت سؤالود علامده اه وا هوينكا اي مالنتا الهي كوما درناده اركا اي دولكا مساكادنتا ها اما سنت جاب صحد محللين سولو مغاد magaciiga waxaa la yiraahdaa Abuukar Maxamuud Jilcu oo loo yaqaan Mr. Roos oo Cabdulle oo Cabdulle in ku soo dhawaa barnaamijka kooda kaftan sidada waragtaa inaan naga qayb qaadato waa ku faraxsanahay maadaama kaftan wadaag ay tahay waa ku faraxsanahay kaftankan waa xeerka isdhexgalka bulshada isdhexgalka bulshadana mar walba waa loo baahan yahay inaad si horumarsan u libaadi aad tiin saxaafada waxaa idin leeyahay hambalyo maadaama aad horumarinaysaa isdhexgalka bulshada kaftan wadaag ama san tahay in waa koodi kaftan oo kul kaftan doona ort bira bram shal weedin doona su'aash la ku weedin karo kul kaftan doona gabdhaha miiga iyo kuwa magaalada ka teeba fiican oo su'aal shan sugaay saddex sano iyo nus waa miiga iyo magaalada miiga wacan isku mid ma aha maxay kaaga fiicantaa wuxuu yiri moogtahay abwaan hadda ka hor waxa yiri hore dhidigoogu horo kale nooba dhalamaayo yiri kuwa haddan jooga dhalaqsatooy waa sababtoo ah kuwa haddaan joogo mugu ku leeyahay kuwa beledka jooga waaye dhidigoogu hore mugu ku leeyahayne waa kuwa baadiyaha jooga waay gabar magaalo joogta jallaatay leefe gabar baadiyaha joogtana qosolkayba ka shiixeeba waa la dhuumee marka kuwa baadiyaha fiican isku mid maaha baadiyaha fiican boqolkiiba boqol mitulsiya janta ber janta boqolkiiba boqol waxaan leeyahay baadiyaha fiican su'aashan ugu gudbana waa maasanta waa kaaga jawaaba su'aashu waxay tahay waxaa jira magac oo nin soomaaliyeed leeyahay kow magacaas wuxuu kooban todoba xaraf aye saddex ka mid ah waa calaamad magacaasi saddex ka mid ah xarfaasi saddexdiisa xaraf waa calaamad afarta kalena waa isla calaamad calaamadaas balse waa calaamad laga maarmaan ah taasba su'aalu ma baana calankayga hooyo ma nilaaba calankayga man ilaaba calaamada koobaad waa taas guud ahaan saaxiibayaasha aan jeclahay barnaamijka koodii kaftan aad kala socoteen warbaahin city oo idil socodsiina anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali dhanka kaamirada waa arkay tan iyo kulanta dambe farsamada waa Cumar Guuc soo saaruhu waa Shaasha sida aynu udgeliyo.